السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أهلا بكم السلام يا برشيد كي لايقا بيري برتو واحد يقول يا مقالة عادو فربضن تيك توك رسكي يداد كي رير مغدشو قار كم يداو تيك توك رسكو قوة عسانا ها يداد بدون تيك توك تكالا قرحيي ديقا كل لواه كلا تشرا مقتار روبو الله مقا عاوي وصير كدينتي عقافتا عمو وسهارة دينتي عقافتا وياي ان مدحونا صوماليا حسن شيخ oo sheegay ama ka dhawaajiyay sabab uu dawladdu ugu sii xidhnaan kara inay sa jirin xilna u magacaabay iyo hadalo fara badan iyo fikrado fara badan oo ka dhashay aan sidoo kale to cambaareyn iyo dhaleeco fara badan oo ka gaadhay kan qabsatay TikTok tiisina uu ku waayay aan suxufiga ama TikTokerka aan ato shire aan muqaalada ay ku asa kamida iyo sidoo kale to taageero iyo miisaale oo muujisay hadan online hadaba muqaaladaas iyo fikrada kala duwan ee xagga bulshada umada Soomaalida dhan ah ay bartay idigula wadaagi doona waxaan jecelaysan lahaa marka hore inaan idigula wadaago hadalkii madaxweynaha uu ka yiri ama xilkii uu magacaabay xitaa Muqtar Robo bayra dhageystay aniga Muqtar in la soo deeyo mudan yahay hadii la soo deeyo xuquuqdiisa inuu dacwoodo mudan yahay laakiin aniga مختار سبب وسحرناكر دولت وسحرناكر أمانك عن ماذا أما خوفكر هاي ماذا ما قرنا هاي ويا هاي أن مختار روبو عفس بدو ده تكذب البضي عفس كيو ده البضي ولا جاق بلي سلاح حكومة دي مركها ثلاثة هيسي هو جامين يا مكر وذين كوها فرماشو وعفس كا كأق بشي أي واحد أي هدنا كحكومين أما حرق وجوجيستين حبس جوري مختار روبو موحدنين أو موحدنين سلام حابيستا لما حكمين أو محكمة دي ما حكمين لكن حبس جوري حبس جوري جنا بدنا واحد لجو السماية تدك سراكيشة الدولة دا حلك هيا أو أما عسكري هنقطع أما قاشان أو مثلا عسكر تقول يوم مع سركال أما وسيرة أو حصانة دولة دي هيا أيلا يا دا رياض باكو ساقلا يسحر حبس جوري وقف سوي سحري لكن يسقى guri wala guri isku xid ciidana wala duldhigay saas ku xidna hadaba isagoo xidhan oo ku jira xabsi gurigi ayaa xil loo dhiibay maxbuuskii xilka loo dhiibay hadalada kamid ka ibraah bulshada qabsatay maxbuuskii wasiirka noqday hadaba dadka ugu badan waxay ka hadlayeen way been dadkii TikTok tiisii xuluux jiray weyn halka doona waxay ka qabato wasaaradaasi in badan wasaarada aanu cabanay oo aanu jinnay dadka noocaan sameynaya muqdisho qaar waxaan arkay naafkas ka dhex dhuuqaya qaar hablaha dhexdoodii sida gacanta u marnaya hableheeni qaar waxaan arkay hablahaasa u wareejinaya oo gabadhiim garanaysa si aan dabilaadan ahayn oo la dhaqmaya hadaba taas waa halkaas ee muqaal kale ino haya wax weeye TikTok tii ato shire oo hawada laga saaray kadib markii waaf lagaad ee reer Soomaaliland ama ereye caab ah ama caay ah ama deelqaaf ah aan oran karo inuu geystay taas oo ku tilmaamay tahay fikirkiisa hadaba hadalladii uu yiri oo TikTok tii ku waayay maxaa kamida kuwana ay kamida anoo kale Soomaali ma dhalaya wallahi billahi talay ato shara oo kale Soomaali ma dhalayaan Soomaali la ma dhalayaan adres ka taabo follow gare hadaba ereygaasi waxa ay markii ay reer Soomaaliland ama dadkii markaa fikirkooda u dhaleeceeyay ama uu ka hor yimi ay maageen una jawaabeen qaar kamidina ay raadeen waad qaldan tahay qaar kamidina ay caayeen baxita dadku isku wada fikir ma aha dadkuna ma wada sinaa ayaa wuxuu soo fariistay TikTok isagoo leeyahay waato kala ma dhalayaan waayay hadalada kamidka if aad ka u faraa badan leh aad bay u badnaayeen TikTok tiisa hawada ayaa lagu cunay hadaladiisa isagoo si wata qaar hadalka ka horeeya jira oo kani kamid yahay waan safraya saaki hargeysa baan u socdaa Soomaaliland baan aadayaa safar cajiib ah sheer garay adreska taabo follow dheh like dheh sheer garay asxaabada gaarsi atosh hadii aad hargeysa timaado waxaan ka baqayaa in lagu jijaabiyo hub cusub Soomaaliland isoo saari rabti kulli maxaa lagu jijaabinaa hub cusub in lagu jijaabinaa mana ay soo garaacay waayahay ku sii soconaynaa bal waxaan doonayaa muqaalkan de kulli wad aragteen laakiin hadduu yimaado ala soo celinaya haa ala soo isaga de waa wixii soo xad ka baxba laakiin aduu raalahu baa ku xitaa raalida to laga aqbali doonaa taasna waa lacala laakiin anigu hal midba barta ka waranaya Soomaalidu way kala wada fikir duwan tahay
soomaalidu waa dadka kaliya taa ee dadka fikirkooda ku tixgelinay imigreer Soomaaliland fikirkooda lagu ma tixgeliyo rabitaankooda lagu ma tixgeliyo ee waa lagu caaya cid kasto oo iyagana fikirkooda ka soo horjeesatana iyaguna way maagaan waana dhaliilaan dowlad baa tin qaar baa dhaha maamul goboleed baa tin qaar baa dhaha waxaan barta baaq uga diraya ama dheh Soomaaliland waa maamul goboleed ama dheh Soomaaliland waa dowlad marnaba waxa ku soo biiraysana male waxa ku soo kordhisayna male hadii ataa waa maamul goboleed lagu raado haa waa maamul goboleed waxba uma dhibin hadii lagu raado waa dowlad taa haa waa dowladna waxba kuma soo kordhin marka waxa weeye waxa wax u dhimina kara waxna ka goyn kara waa dadka marka meel kasta dadka gacanta ku haya ee maamula ee masuulka waa baa waxa ay tahay goyn kara sheegina kara waxaan ku raaci karaa dadka la nool ay marka maamulaan ama gacanta ku hayaan marka taas wax weeye waxaan la isku dawaqinin weeye TikTok tii waxa noqotay game baa wada ciyaaraya Soomaaliland iyo Soomaaliya mid dooro musabbiixii madaxweyne Hebel mid dooro TikTok tii Soomaaliland buu dhaafay ag hata life key marka iska dhaqanka Soomaalida oo lagu yara yaqaano ayaa ma waxaan iska yara socdaan waan la bedelaa hodan online ayaynu yara wareegina ila daawada warwaadi salaamay waa idin salaamay caalamow du ilaahay ku idmaayo maalmahan oo dhan waxaa meel walba igu soo qoraysaa arrinka oo Soomaaliland arrinka oo Mrs. Wall ma ka hadashid waa maalmihii Mrs. Wall intii dhan way ka aamusnayd imikay ka hadashay waan idin salaamay tirdeen salaanta ka qaada waalaikum asalaam tullahi wabarakaatu waanu kaa qaad hodanay waa laga qaad soo dhow boqoradda miidiyahan oran karaa maasha allah aqli iyo garaad badanna ku ogahay iyo qalbi wanaagsan ha ku rafan mayno ku soco he ha kale ay Soomaali Soomaali waxa kale ayahay waa idin wata gar iyo gardaraba waa saxanta gar iyo gardaraba oo lagu wata arma wada taan daydu kana inta soo qara ha dhan soo qara day hadii kale la tii maxaan idin shubayaa dadu dadan ma yaba soo qara idinkay idin tala laakiin intu way wada taay ma wada taan gar iyo gardarama caalamo waa maqluusina daba gar iyo gardaraba reer Soomaaliland iyo dowlad Soomaaliland bo waa wata hajiro aniga Soomaaliland hadda koor saddex jeer aan tagay xaafad xidigta la dhaha ku degi jiray ma fahanteen deegaanka aan ka soo jeeday Soomaaliland xiriir wanaagsan ka dhaxeeyo Soomaaliland waa wata waxaa idin lahay hore u socda jiro jooga ha waa soo socdaa wadankee waxaad wadanka waa soo socdaay waa hadal oo leedahay yar matelo waa soo socdaa wadankee diiqil ugaa gelinaysaan jaarna waanne arwaan idu wataan iyo wee aniga iga dhamaada kuwaan cali iyo arday korigeerida waa yahay si quruxda baa lagu soo dhaweyn doonaa insha allah markaa timaado inkastoo tiriwaan imanaya in isku ogeynaad imanaysa hargeysa balse aad noogu gumbisay baa baa sababta noogu gumbisay ilaa haddana aanan garan laanag waanu raadinaynaa wait wait hodan hodan wait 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 ya sababa noogu gumbisay balcaar kale waa kaas aliin dhanaan ma rabi raal laqda 300,000 indhihii idaaleen iga buuxiya caalamo kheyra idin dhaafi caalam waa nooyo aragtida dambe insha allah waa hagaag muuqaalada inoo hayay taas ka mid ah aad iyo aad baa u mahadsantiin aad iyo aad baa idin jeclahay muuqaalka subscribe saara like gareeya share gareeya la wadaaga asxaabtiina qalbi to qalbi hode